slam calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dawadayaal habeen wanaagsan meel kasta oo aad kala socotaan t v-ga caalamiga jabuuti kusoo dhawaada warwixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay warkana qodobada ah ugu door karoon ayaanu ku bilaabaynaa wasiirka arrimaha islaamka ayaa dhaqaajiyay tartanka qur-aanka kariimka ee bisha barakeysan ee rabadaan dowladda masar urdun iyo faransiiska ayaa kasoo horjeestay howlgalka rafa waa wararka deegaanka gharza kuwaas waxay in qodobada warka tabinta tooska tfi-ga caalamiga jabuuti iminkana kusoo dhowaada warkii oo faahfaasan ra-isul wasaaraha jamhuuriyad ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga r b b mudane cabdulqaadir kaamil maxamed ayaa waxauu kuna la qaatay maamulka kooxda kubadda cagta ee magaalada xarun goboleedka carta ee lagu magacaabo f c carta kulankaasi guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee f c carta mudane idiris cali roobleh ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ar b b u guddoonsiiyey ee maayo ka mid ah labiska kooxdaasi kubadda cagta ee magaaladaasi carta kulankaas ee waxa uu kusoo beegmedo ra-iisal wasaaraha jamhuuriyadda ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ar b b u magaalada xarun goboleedka carta ku gaadhay geediu ku maraya gobolada dalka gudihiisa kulankaas aya waxaa ka qeyb qaatay dhammaan ciyaartooya kooxda kubadda cagta ae f c carta ee magaaladaasi xarun goboleedka carta kuwaasoo ciyaara waryaalka heerka labaad ee kubadda cagta jamhuuriyada jabuuti golaha baarlamanka jamhuuriyadda jabuuti ayaa waxaa ka qabsoontay afurwada reed ballaadhan oo uu soo qaban qaabiyay gudoonka golaha shacabka jamhuuriyadda jabuuti afur wadareedka aas <laughs> waxau hormoodka ahaa gudoomiyaha golaha baarlamanka xildhibaan dileyte maxamed dileyta waxaana ka qayb qaatay dhammaan mudanayaasha golaha shacabka iyo sidoo kale shaqaalaha laamaha kala duwan ee dhismaha golahaasi baarlamanka afur wadareedka asea waxauu kusoo beegmay iyadoo aanu ku jirna tubankii u dambeeyey ebisha barakaysan ee ramadaan kulankaasi afur wadareedka a xildhibaanada golaha shacabka jamhuuriyadda jabuuti ayaa waxay eebe ka beriyeen inuu sii adkeeyo amniga iyo xasiloonada dalkeenna uu ku naaloonaya waxaana rabadaan wanaagsan Sí. ay u rajeeyeen dhammaan ummada reer jabuuti gaar ahaana madaxweynaha jamhuuriyadda no president ma ismaaciil cumar geelle iyo sidoo kale murrada koowaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka jabuuti murwa khadar maxamuud xayn xildhibaanada golaha baarlamanka jabuuti ee ka qayb galay afur wadeeleedkaasi aya waxaa markale ay xaqiijiyeen in la dardargelin wada shaqeynta ka dhexaysa dhammaan mudanayaasha golaha baarlamanka jabuuti xildhibaan suleymaan daahir bile oo kulanka afur wadeeleedka ka hadlay ayaa waxa uu hambalyo usoo jeediyay gudoomiyaha golaha baarlamanka jabuuti uu soo agaasimay

gacmo furan weji furan qalbi furan ku soo dhowaada intaa ka sokow waxaa la yidhi oodi ab ka dhow baa layidhi oodi ab ka dhow intani maanta halkan ku wada afturtay waa inta gurigani ka shaqaysa xilkay doonaana ka hayaan innakoo xilal kala duwan ka hayna barkeen ay yihiin xildhibaanno badhna ay yihiin shaqaalaha maamulka ama personel administrative loo yaqaano afka farajiga qayb kalena ay ka hayaan xagga howlaha farsamadubka dhammaanteen waxa isku keen keenay een galabta halkaa ugu wada afturnay waxaynaga dhexeeya guriga aynu hoos fadhino oo waxaynu wadanahay shaqaale ka tirsan golaha baarlamaanka ama golaha shacbiga innaka iyaa iskugu dhow intaa a shaqaynayno saacadaha la shaqaynayo kii wax ku dhacaan intaa halkaa kala shaqaynaysuumbaa og oo gurmadka u horreeya yeelanaysa hadday arrintu ka sii gudubto ay weynaatana iyaka iyo maaragtay gargaarka iyo wixii magaranaysaa laga maarmaana u fidiyaan sidaa daraaddeed baan a ha dheer u idhi oodi abka dhow ehelkaagii kookay ku soo gaadhaan waa mar wixiiba la qaaday oo lagu kala tagoo meel la geeyey qofkiioo meel lagu hubsaday weeyaan kolkaa haddaba walaalayaal innagoo sidaa isku garanayna oo sidaa isku og inaan sidaa isku tixgelinno afturka maanta halkan awiloogu qabtay guddoomiyaheennu waxa weeyaan isku soo dhowaasho isku tanaasul inaan ma garanaysay si daacada u wada shaqayno si niyada u wada shaqayno an maaragtay goor walba halkaasi inta aynu joogno inaan isidha buuxinno inaynaan iskaraahiyeysanin inaynaan isku dhabar jeedinin sidaas weyaan sida la inaga doonaya inta halkaa aan ku suganaha wasiirka arrimaha dibadda eo iskaashiga caalamiga nafyaenka xukuumadda mudane maxamuud cali yuusuf ayaa waxa uu maanta guddoomiyey munaasabadda siaxaeshiis iskaashi uo dhegaya joogitaanka jabuuti kooxda dhakhaatiirta shiinaha ooaa wakhtiga loosii kudhinayo

waa hagaaga wasaarada waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha ayaa waxay soo qaban qaabisay iyadu munaasabada dhaqaajinta koonkuransi tobabar ah oo lagu talagalay inay ka faa-ideystaan maamulayaasha qiimeynta loo yaqaano basek ee sanadka laba kun afar iyo labaatanka oo wasaaradda waxbarashada qaranka tobabarka xirfaduhu ay qorsheysay munaasabadaasdhaqaajinta koonkaransiga tobabarka ayaa waxaa gudoomiyey wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha mudane mustafa maxamed maxamuud waxaana ka qeyb qaatay mas-uuliyiinta dhamaan laamaha kala duwan ee wasaarada waxbarashada qaranka tobabarka xirfadaha jamhuuriyadda jabuuti waxaa markii labaad sanadka ka qabsoomi doonay qiimeyn ballaaran oo lagu talagalay waxbarashada qaranka taas oo taaban dhinacyo kala duwan waxaana hawshaasi hormoodka ah wasaaradda waxbarashada qaranka tobabarka xirfadaha qiimeyntaasi loo yaqaano basek auaaak ayaa waxay tahay mid lagu soo bandhigayo tayada waxbarashada dalka iyadoo oo qiimeyntaasi loo gudbin barnaamijka caalamiga ah ee nidaamyada waxbarashada ah ee loo yaqaano cofe men munaasabadda dhaqaajinta tobabarkaasi lagu talagalay mas-uuliyiinta qaabilsan dhaqaajinta qiimeyntaasi waxbarashada ee lagu xaqiijinaya tayada xagga waxbarashada ayaa waxaa mar kale wasaarada waxbarashada qaranka tobabarka xirfaduhu ay kusoo bandhigtay sida ay uga go-an tahay wasaaradaasi waxbarashada qaranka tobabarka xirfadaha hirgelinta qiimeyntaasi si ee loo xaqiijiyo dardargelinta yoolka waxbarasho ee dalka u yaalla dhinac kale qiimeyntaasi wasaaradda waxbarashada qaranka tobabarka xirfaduhu ay dhaqaajinayso ee pasek loo yaqaan ayaa waxa ay ka dhalatay tubta siyaasadadee horumaraynta waxbarashada dalka iyo in si gaara loo ogaado dhinacyada kala duwanee u baahan in la horumariyo tayada waxbarashada dalka kulanka dhaqaajinta ayaa waxa intaasi kadib la gudagalay howlaha kala duwan ee koonkaransiga tobabarka ay ka faa-ideysanayaan mas-uuliyiinta wasaarada waxbarashada qaranka tobabarka xirfadaha u qaabilsan howlaha qiimeyntaasi dhowaanta wasaaradu ay dhaqaajinayso

qaran ee barnaamijka qiimeynta nidaamka waxbarasho ee lagu magacaabo ba qiimeyntan ayaa markii afraad ee lasoo qamaqaabiyo waxaana lou qabtay jamhuuriyadda jabuuti cadadkii saddex iyo afartanaad ee fadhigaasi heerka wasiir ee hay-adda cofeman oo lou qabtay jabuuti qiimeyntii uhoreysay ee jamhuuriyadda jabuuti ay ka qayb qaadato ayaa waxaa ku beegnayd oo dalkeennu uu ka qayb qaatay sidoo kalena uu soo saaray tallaabooyin ballaadhan oo wax badan ka badelay nidaamkeenna waxbarasho ee dalka waxaa dib u habayn lagu sameeyey nidaamka iyo manhajka waxbarasho ee dalkeenna gaar ahaan dhinaca waxbarashada asaasiga waxaa lasoo saaray habraac ku aadan horumarinta tayada waxbarashada ee dalka waxaa lasii xoojiyey tobabarada asaasigaah iyo tobabarada joogtada ah ee loo fidiyo dhinaca macalimiinta iyo sidoo kale maarkeedada kala duwan ee dhinaca tobabarada kala duwan ee loogu talagalay dhinaca barayaasha hadday noqoto waxbarashada guud iyo hadday noqoto waxbarashada dhinaca tobabarada iyo xifradaha waxa sidoo kale lasii horumariyey nidaamka garabsaynta baraha iyadao oo la xoojiyey sidoo kale kooxaha kala duwan ee ayaku ka shaqeeya in ay caawiyaan mar walba baraha si shaqadiisa uu si ballaadhan uga soo baxo waxaa sidoo kale dib loo eegay maqaamka abbaraha oo loo sameeyey maqaam ugaala waxaa sidoo kale la sahlay habka waxbarashada ee dhinaca ardayda waxaa sidoo kale la asaasay xafiis iyaduo qaabilsan dhinaca qiimaynta waxaana la sameeyey qiimaynta madaxa bannaan ee jamhuuriyadda jabuuti si aan horey usoo dhigno awoodda waxbarasho iyo aqoonta ardaydeena dhinac kalena waxaa lasii xoojiyey labada cashar ku saabsan dhinaca faransiiska iyo dhinaca xisaabaadka marwooyn iyo mudanayaal maamulayaasha qiimeyntan waxaad ogaatien in ujeedada guud ee tobabarka ne fidinaya uu yahay mid marka hore innuu garab galayo oo lagu xoojinayo aqoontiina iyo weeraragtinimadiina iyo sidoo kale hawlkarnimada aad u leedihiin inaad soo qamaqaabisiin qiimayntan aadka ugu muhiimka ah dalkeena gaar ahaan nidaamkeena waxbarasho qayb walba oo ka mida qiimayntan waxay noqon doontaa mid aad ku qiimayni doontiin oo aad ku soo saari doontiin dhammaanba ydatamarta iyo heerka waxbarashada dalkeena taasioo iyaduna qeyb ka qaadani doontaa dhamaan barnaamijyada kala duwan ee looga arisanayo horumarka dhinaca waxbarashada a jamhuuriyada jabuuti ee waxaa maanta si rasmi looga dhaqaajiyay caaadka afar iyo labaatanaad ee tartanka caalamiga ee qur-aanka kariimka bisha barakeysan ee rabadaan kaasuu hormoudu ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda bresiden ismaaciil cumar geele munaasabada dhaqaqaadinta tartanka qur-aanka kariimka ee bisha barakeysan ee ramadaan ayaa waxay ka qabsoontay <Tippettant> sanadkan mar kale guriga ummada waxaana soo agaasimtay wasaarada arrimaha islaamkaa iyo waqfiga munaasabadaasi daafurka tartanka <throat> qur-aanka kariimka bisha barakeysan ee ramadaan ayaa waxaa gudoomiyey wasiirka arrimaha islaamka iyo waqfiga mudane moomin xasan bare waxaana u joogay xubno kamid ah xukuumadda wakiillo ka socday gudoonka golaha baarlamanka jabuuti iyo mas-uuliyo kayimid ha-adaha laamaha dowlada miisiga astaanta caalamka ayaa lagu bilaabay munaasabadaasi sanadkan cadadka afar iyo labaatanaad ee tartanka caalamiga qur-aanka kariimka bisha barakeysanay ramadaan ee jamhuuriyadda jabuuti ee waxaa ka qeyb qaadanaya xufaad ka socota wadamada kale ah soomaaliya etoobiya kenya tanzania yeman uganda comor iyo jamhuuriyadda jabuuti oo marti gelisay wasaaradda arrimaha islaamka iyo waqfiga ayaa waxaa sanadkan mar kale tartanka qur-aanka kariimka bisha barakeysan ee rabadaan ay u soo xushay guddii madax bannaan oo culammo ah kuwaasoo soo xuli doona xofaada ugu wanaagsan tartankaasi qur-aanka kariimka bisha barakaysan ee rabadaan taartanka qur-aanka kariimka ee bishani kheyr ka qabta ayaa waxaa dhaqaajiyey madaxweynaha jamhuuriyadda bresida ismaaciil cumar geele sanadku markii waa oaiyosaaakii waxaana uu yahay mid la qabto sanad walba iyadoo hadafkuuu yahay dardargelinta barashada iyo xufdiga qur-aanka kariimka munaasabadan oo lagu bilaabay ayadaha qur-aanka kariimka aya waxaa intaasi kadib xigay anaashiida ay soo bandhigeen qeybo ka mid ah ardayda waxbarashada ku jirta gaar ahaan xagga xifdiga qur-aanka kariimka waxaana halkaasi anaashiid aad u wanaagsan ka qaaday xayaad xasan socod wanaagsan قلبي قيل له يايو او, أو, إن فرحة فرحة دا أم أو ما ام بدن فرحت بندريه فرحه زائده درن حلفت فت سجينيه حلفت قاليو قال وحلا وحل يا جو وقن وعن قل به ام من تاب ما إليس بما افتم بدال نوض البندقدمش دو دور بن أوتوم صوم منها كل حنتن تن أم بأن باركولن داتكا بن أنتم الخير الأمم مانتوا مانتوا jadi <laughs> aqaasimaha guud ee arrimaha islaamka mudana ismaaciil xasan roobleh oo munaasabadaasi khudbadka akhriyay ayaa waxa uu ka warramay dadaalka wasaaradda arrimaha islaamka ee ku aadan horwdhiga tartanka qur-aanka kariimka bisha barakaysan ee ramadaan waxaana uu wihi halkan waxaan ammaan uga soo jeedin madaxweynaha jamhuuriyadda resito ismaaciil cumar geele oo hormuudka ah sanad walba buri tartanka qur-aanka kariimka bisha barakeysan ee ramadaan muddo hadda laga joogo yosano ayaa waxaa tartankana dhaqaajiyay bu i madaxweynaha jamhuuriyadda iyadoo hadafkuu yahay in la horow mariyo kaaligelinta tartanada qur'aanka kariimka jamhuuriyadda jabuuti waxaana tartan kan abaalmarintiisi uu yahay buu idhi mid uu bixiyo madaxweynaha jamhuuriyadda isagoo ku tala galay tir tirsiinta xufaada qur-aanka kariimka ee jamhuuriyadda jabuuti sidoo kala dhammaan wadamada degmada geeska africa iyo qaaradda eeka qayb qaadanaya waxaa naqa go-aan buu yiri xafiiska arrimaha islaamka in sida ke ugu wanaagsan tartankaasi qur-aanka kariimka uu sanadkan maarkale ugu qabsoomo iyadoo oo oh, xafiiska arrimaha islaamka eye wasaaradda arrimaha islaamka iyo waqfigu ay si gaara u taageerayaan guddiga loo xil saaray buuyihi tartankaasi inay soo xulaan xufaada qur-aanka kariimka kuwa ugu wanaagsan wasiirka arrimaha islaamka iyo waqfiga mudane muumin xasan barre oo munaasabadaasi khudbadka akhriya waxauu woosta ka xariiqay wasiirku in dowlada jabuuti ay ka go-aan tahay sanad walba hirgelinta tartanka qur-aanka kariimka bisha barakaysan ee rabadaan uu hormoodu ka yahay madaxweynuhu khadiir geedi ayaa soo jeedinaya hadalka wasiirkawaxaan aada ugu faraxsanahay qiimaha gaarka ah iyo martabada uu helay tartanka heerka gobol ee jabuuti eedhinaca xafidaada qur-aanka kariimka oo isagoo ah mid heer gobol ah kuna magac dheer abaalbarinta madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan aad iyo aad ugu faraxsan nahay in tartankaasi uu noqdo mid iyada ujeedooyinkii laga lahaa laga gaado ujeeddada aan usoo qamaqaabinno mar walba tartankan ayaa sidii dhallinta aan ugu dheeri gelin lahayn xafidaada qur-aanka kariimka eebe sidii dhallinta dalkeennu iyo gobolkeennuba u baran lahaayeen qur-aanka kariimka oo isagoo ah mid xambaarsan qiime iyo mawaadi aada iyo aad, aad u wanaagsan sidoo kalena wata dhaqan suuban iyo sidoo kaleete ilbaxnimoba tartamayaasha ka socda dalalka saaxiibka iyo kuwa kale ee gobolka ee kasoo qayb qaatay tobabarkan ee tartankan qur-aanka kariimka waxaa mar kaleyte taasi ay sii xoojini doontaa cilaaqaadkeenna ku saabsan dhinaca xafidaada qur-aanka kariimka eebe ee gobolkeenna waana mid aan sii horumarini doono wasaaraddu waxa ay ku kacday sidii ay uga shaqayn lahayd wax walba oo fududeyn kara eetartanka heerka gobol ee qur-aanka kariimka waxaa sidoo kale lasoo xulay macalimiin aya ku si gaar ah gaara aqoon iyo waayoaragtinimo ugu leh tartanka qur-aanka kariimka munaasabada aasiya waxaa intaasi kadib si rasmi loo gudagalay tartanka qur-aanka kariimka bisha barakeysan ae ramadaan iyadoo oo guddiga loo xilsaalay tartankaasi qur-aanka kariimka ay shaqada bilaabeen xufaada qur-aanka kariimkuna halkaasi ku soo bandhigeen bilowga tartankaasi xufaada ka qayb gashay ayaa sidan qur-aanka u ahriya scdaan بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء <applause> في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما ارسلناك الا رحمة للعالمين الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله واعتدنا للكافرين عذابا مهينا waa hagaag islo warka dalka wasaarada dhallinyarada iyo dhaqanka ayaa waxay ku howlan tahay tartanada kala duwan ee loogu talagalay bisha barakeysan ee rabadaan kuwaasoo ka soconaya xarumaha horumarinta bulshada deegaanada caasimada jabuuti iyo gobolada dalalka gudihiisa tartanada bisha barakeysan ee rabadaan oo qeybo dambe hadda galaya ayaa waxaa meel wanaagsan ay marayaan ciyaaraha ka soconaya xarunta horumarinta bulshoe xaafada toddobaad iyo xaafada todoa b c sidoo kale qeybo ka mid a xaafadaha ee degmada siihe belbele xarumaha horumarinta bulshada ee ku yaal wasaaradda dhallinyarada iyo dhaqanka oo wasiiradu hormood ay ka tahay ayaa waxaa tartanada bisha barakaysan ee rabadaan ay guwaamisay in lagu qabto dhammaan xarumaha horumarinta bulshad ciyaaro kala duwan oo dhallintu ay ku kulmayaan waxaana ciyaarahaasi ay yihiin kubadda cagta kubadda voleyboolka iyo buulka waxaana intaas soo raaca tartanada kala duwan ee xagga aqoonta gaar ahaan shida sheegka xarumaha horumarinta bulshada xaafadaha kala duwan ee deegaanada caasimadda jabuuti iyo gobollada dalka gudihiisa ayaa sidoo kale wasaaradda dhallinyarada iyo dhaqanku waxaay bisha barakaysanae ramadaan awgeed ugu tala gashay in lagu qabto kulamo kala duwan oo diini ah oo dhallinta looga wacyigelinayo faa'iidada ay leedahay bisha barakaysan ee ramadaan in si gaara looga faa'iideysto waxaana intaas soo raaca ciyaaro dhaqameedka ka soconayaa xarumaha horumarinta bulshada wararka dibadda qodobka ugu doorka roon haddaan usoo leexano deegaanka jidda khaza wararka la xidhiirha dowladda masar urdun iyo faransiiska ayaa waxa ay sheegeen inay kasoo horjeedaan howlgal ciidamada yuhuudda ay ka fuliyaan magaalada rafaax ee koonfurta deegaankaasi jiidda khaza saas ayaa waxay kudhigantaa warbixinno kala duwan oo kasoo baxay wasaaradaha arrimaha dibadda wadamadaasi oo aan kor ku sheegin ra-isul wasaare benyamin netanyahu ayaa waxa uu horey u sheegay inuu qorsheynayo howlgal milatari oo uu ka fuliyo gudaha magaalada rafaax ee koonfurta deegaankaasi jida khaza halkaasoo ay ku sugan yihiin inkaaan in ka badan malyuun iyo shan boqol oo kun oo qof oo falastiiniyiin oo kasoo cararay dagaalada ka soconaya deegaanada kala duwan ee marinkaasi jiida khaza lagu magacaabo saamic shookuri madaxa diblomaasiyadda dowladda asi masar ayaa waxa uu sheegay in marnabaa loo dulqaadan karin howlgal ka dhaca ee deegaankaasi rafax waxaana uu sheegay in howlgalka yuhuudda ay qorsheynaysa ee deegaankaasi rafax uu noqonayo khatar binaatinimo oo soo footaari karta shacabka falastiiniyiinta waxaanaay tilmaameen in loo baahan yahay in laga hortogo howlgalkaasi yuhuudda ay qorsheynayso iyadoo benyamin netanyahu marar fara badan no oo si gaar ugu adkaystay in uu fulin doono howlgal militari oo deegaankaasi rafaax ah qodobkaas u dambeeyey war wixay dalka iyo dawlada daqan soo gaaro warka war lamid a habeen ka ra taa ku kulmeyna saasio nabadgelyo